dalka sacuudiga ka dhacay ayaynu ku guda jirnaaye saan horeba u soo sheegay. Nin baa wada guursaday afar dumar ah oo kaaga darana afarta dumar iyo kala yihiin ardayad, macallimadeedii, maamulihii dugsiga iyo weliba haweeneedii kormeeraha ka ahay dugsigaasi. Kaasi malaha waxaaba la odhan lahaa wasaaraddii waxbarashada inuu guursadun baa u hadhay. Shantii bishan aynu ku jirnay ee Maaj ayaa wargeysyada waxaa lagu soo daabacay gabadh macallimada oo warbaahinta la hadlaysa. Gabadhaasi waxa ay ka waramaysaa guur kulmiyey iyada iyo ardayadeedii, maamulihii dugsiga ay wax ka dhigto iyo weliba haweeneedii kormeeraha ahayd. Cajiib sheekadaasi wadwadi kari mayne. Aan soo dhaweeya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo haatan istuudiyaha igu weheliya. Cabdixakiin, sare aad baad mahadsan tahay. Horta ninkani dee dabcan waxaa la yidhahdaa qofku waxaynu ku naqaanay markuu reer samaynayo ama guursanayo inuu waxoogaa waxaa la yidhahdaa tafaariikhba ku qaataa marbu guursanaya haddana mid kale guursanaya haddana inta de diiniyan afartay u gashay. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin sacuudiyaan ama u dhashay waddanka sacuudiga. Afartan haweene marbu wada guursaday. Afarta haweeney dabcan haba guursadaba afarta wada qababa arrinka mucjisada iyo cajiibka noqotay dunida indhaheega soo jiidatay waxay noqotay in afarta haweeney hal meel ku wada sugan yihiin, hal dugsiba ku wada sugan yihiin. waxaana kala yihiin ardayadii wuxuu guursaday ardayadii, haddana macallimadeedii uu guursaday, haddana kormeerheedii ama waxa supervisorka la yidhahay guursaday, haddana maamulihii dugsiga ama principalka wixii la odhanayay ayuu qaatay. Marka waxa weeyaan afar qof oo hal dugsi wada jooga oo hal meel wada jooga subaxii meel wada imanayuu guursaday. Aad iyo aad. Marka maamulihii iyo ilaa ardayadii afartu waxay ka kooban yihiin maamulihii, supervisorkii ama kormeerihii, macallimadii iyo ardayadii. Ma hal mar buu wada aroosay mise madba mar buu guursaday? Saaray ninkan oo ah nin kontinjir islamarkaana sayn horeba u sheegnay sacuudiyaan ama u dhashay waddanka sacuudiga ayaa la sheegay haweenkan dugsiga ka wada guursaday inuu yahay dugsi ku yaala gobolka Jeesaan ee waddankaasi sacuudiga ka tirsan. Dabcan waxaa la tilmaamay inuu dumarkan uu guursaday marka hore dabcan inanta u guursaday, kadibna uu kuwa kale uu ka wada dabageeyay. Haatan ay afartooduba yihiin haween guri ugu jooga amaba u dhaqan oo qoys u ah oo wada qabay guri iyo qoys iyo weliba reer wada yegleleen afartoodaba. Afartoodaba iskuulkii ma yimaadaan oo midba tee shaqadeedii gaarkii tii ardayda ahayd waxa weli iskuulkii ma ka barataa? Maamulihii iyo macallimadii iyo kormeerihiina sidooda ma u yimaadaan? Waa cajiib. Afartoodaba meesha wada yimaadaan, aroortii usoo wada kalahaan, way soo midno qaarna waa soo shaqateen qaarna waxbarasha usoo doontaan. Waxaana xusid mudan gabadha macallimada ah ee kamid afartan haweena warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inaanay wax isbedela ka dareemin inay hal mar iyo hal goob ay afartii saddexdii haweene kale oo ninka odaygii wada qabay inay meel wada yimaadaan, ay subxii sarkaan meesha isugu wada yimaadaan. Sayna ka warqabnana dee sahray aalaaba dhaqanka ay ku naqaana iyadoo diinta oo gashahay afar haween oo nin oday wada qabo si ku heshiiyaan baaba adagba haweeneeda. Laakiin waxay leedahay maba dareema wax farqiyaba inaan saddexdii kale meel la joogo. Markaa way wada yimaadaan dugsiga, waana qaarna soo shaqo tagan qaarna waxbarasho usoo doonta. Cajaayib. Dee waxaan arkay dadka commentka ama fikradahooda ka dhiibtay qisadaasoo nin baa yidhi dee aniguba maamulaan ahoo dumar badan baa iskuulka ka shaqeeyo oo dee midna kamaan guursan. Cabdixakiino wuxuu yihi ninkaasoo aan iskuulka isagu ka tirsanayna banaanka ka yimidna afartii dumar ahayd ba wuu xaabsaday. Waxaa laga hayay sayn ka warqabnay soomaalidu way mahmaaha badayeen mahmaaya kaftankooga aad u badan. Markii waraabaha laga mahmaayo waxa la yidhi waraabihii baa intasaa u eegay daanyeerka, daanyeerka way naqaanaayo dabacas buu leeyay intasaa u eegay buu yidhi waxa baahi haysay waxay beri walwaalaysa. Marka qaar badan oo nolosha aan wax badan ku haynin, marka ninka wadaga arkaa dabcan maamaha badan oo qaarkood aanay horeba u jirin ayaa waxaa suurtagal inay kaba timaado. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in ay dadku aada uga dhex doodeen dhinaca warbaahinta, warbaahinta aada uga doodeen gaar ahaan warbaahinta bulshada ama waxaa loo yaqaana social media. Qaarkood way u duceeyeen ninka odayga waxay yidhahdeen ilaahay ku astuur afarta xaas. Qaarkood waxay leeyihiin maxaan ku yidhaahdaa ninka adoygii marba haddii uu karayo awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba diiniyana iyo sharciyana la ogol yahay, wax dhiba iyo shadii kuma jirto. Qaarkoodna waxay leeyihin wallaahi waxaan u naxsannahay afarta haweene meel la isugu keenay ee halkan nin wada qabo ee aroortii meel isugu wada imanaya dabcan ninka odayga kuwada abtirsanaya. Marka way ku kala duwan yihiin weli dadku, aad baa lagu kala fakar duwan yahay. Waxaa kasii daran dee inantii ardayada ahayd oo maamulaheedii iyo macallimadeedii haddana ay yihiin dangalooyinkeedii oo dee marka ardaygu wax sameeyo xafiiskii la geynayay dee waxaa kaga soo horreysa dangaladii kale, imtixaankii iyo casharadiina dee macallimadii baa halkan joogto oo iyadana ay isla dangala yihiin. Marka xaaladaasi waa xaalad murugsan. Dee waxaan u malaynayaa baaq bay kasoo saaray bahda waxbarashadu. Waxaa suurtagala
inuu isagu keeshisiin doono noqon doona haddii kuma adkaysa iyadu amaba ay wuxuu ku soo dhex maraan dugsiga. Aad iyo aad Cabdi Xakiin, waad mahadsantahay.